Videogan waxaan kaga hadlaynaa angle of elevation iyo waxa la dhaho example-lana waan ka bixinayaa. Marka angle of elevation waxa weeyaan generally waa iska application of trigonometric function-kii aan soo baranay. Trigonometric function-kii sidii sin, tan iyo cos ayaan isticmaali doonaa si aan u xallino real world problems. Marka angle of elevation waa maxay angle-kan? Waa the angle between the horizontal line of sight and the line of sight up to an object. For example, hadda qof haddii uu meeshan uu taagan yahay, kasoo qaad qof baa meesha taagan, marka wuxuu rabaa inuu arko derbigan, kasoo qaad kan inuu derbi yahay, derbiga meesha ugu sarreysa ayuu rabaa inuu arko. Okay, marka hadduu rabo inuu derbiga meesha ugu koreysa inuu arko, meesha derbiga ugu koreysa, marka waa inuu araggiisa kor u qaadaa sifa uu u arkaa ilaa iyo dhankaas. Marka ay sheegtid aragtidiisa caadiga markuu qofka hortiisa arkaayo wuxuu fiirinayaa toos hortiisa, marka hortiisa waxay noqonaysaa sida tan. Marka u fiirso, midkan waxa weeyaan the horizontal line of sight, midkan waxa weeyaan the horizontal line of sight. waa aragtida caadiga oo horizontalka. Midkan kalena waxa weeyaan midkan hadda aad aragtiin oo sarena waxa weeyaan line of sight up to the object. Line of sight up to an object. Marka angle-kan labadooda u dhaxeeya oo hadda meeshan aan u bixino theta, angle-kaas u dhaxeeya the horizontal line of sight iyo the line of sight up to an object, intaa yaroo qofku aragtidiisa uu kor u qaadayo, angle-kaas waxaa loo yaqaanaa the angle of elevation. Soo maydaan arkin? Kaasa waxaa la dhahaa the angle of elevation. Marka qofku markuu rabo inuu wax ka koreeyo uu arko, waxa weeyaan angle-kaas ayuu sameynayaa sifa uu arko wax ka sarreeya. Marka example baan qaadanaynaa sifa aad u fahantiin. Okay, example baan haysanaa. Example-kan wuxuu sheegayaa kasoo qaad in qof jira 5 meters, qof macnaha person oo height-kiisa uu yahay 5 meters, qofkan size-kiisa waa 5 meters, dhererkiisu waa 5 meters. Wuxuu rabaa inuu arko geed madaxiisa ayuu rabaa inuu arko. Kasoo qaadkaas inuu geedka yahay the tree weeyaan. Markaas maad garan, marka geedkaas wuxuu rabaa inuu arko ii sheegtid meeshiisaas ugu sarreysa, kasoo qaad inay tahay meeshaas. Okay, meeshaas uu rabaa inuu fiiriyo. Marka aragtidiisa caadigana the horizontal sight waxa weeyaan meesha ka horreysa hadduu fiiriyo waxay noqonaysaa sida tan. Soo maydaan garan? Marka okay, marka ii sheegtid
marka intan waa طبعا waa heightkii qofka weeyaan waa 5 meter ayadana waa 5 meters marka waxaa kaloo naqaanaa in qofkan iyo geedku inuu dhaxeeyo 20 feet 20 feet ayaa u dhaxaysa 20 feet marka waxaan ka rabaa inaan helno the height of the tree waxaan ka rabaa inaan helno the height of the tree dhererka the height of the tree ayaan ka rabaa inaan helno annagoo isticmaalayna the angle of elevation marka the angle of elevation ka la siina waxa weeyaan waa 38 degrees 30 marka the angle of elevation waxa lagu siinaytaa 38 degrees marka seen ku helayna heightka the tree waxa weeyaan intan oo dhan weeyaan marka already intan waan naqaanaa oo waa 5 intaas waa 5 waxaan ka rabaa inaan helno qaybtan inaan ku darno marka qaybtan aan u bixino t-du waxa weeyaan laga bilaabaa inta ilaa inta macnaha waa dhererka aanan ku jirin 5kan sameeydan garan marka t-daas aan helayna kadib 5tan aan ku darayna 5ka intaan ka helnay 5ku waa the heightkii qofkan marka inta ka dhiman tree-ga waa qaybta kore marka waxaan isticmaalaynaa trigonometric functionkii aan naqaanay saddexdii midkood si aan u helno the height of the tree because kan waa right angle triangle of course marka waxaan isticmaalaynaa of here so 20 feet waa qofkan laga bilaabaa ilaa iyo geedka inta isu jiraan marka kor waan usoo qaadi karnaa oo tanna waxay noqon kartaa 20 feet because waa isku mid distancigan iyo distancigan marka hadda t seen ku helaynaa waxaan ku helaynaa waxaan isticmaalaynaa tan theta oo marka tan theta waxay ahayd tan theta waxaa lagu helaa opposite all over adjacent soma opposite all over adjacent lagu helaa marka annaga thetadeena waan naqaanaa waa midan 38 degrees weeyaan marka meeshii theta waxaan qoraynaa booskii opposite-ka waan naqaanaa waa t-datan because 38 waxaa kasoo horjeeda waa t marka booskii opposite waxaan qoraynaa t booskii adjacent waxaan qoraynaa waa 20 marka opposite waxa weeyaan waa t booskii adjacentna waxa weeyaan waa 20 because theta-da waxaa xiga sidekan hoose oo 20 ah marka waa 20 feet marka 20 ku qoro marka hadda value of t baan rabnaa inaan helno marka saan ku helinaa 20gan tan 38 ku dhufanayna marka waxay noqonaysaa 20 lagu dhuftay tan 38 degrees inay la mid tahay t marka hadda caadi calculator ugu dhufatid waxa kuu soo baxaya inay tahay t waxa weeyaan 15.63 isku dhufatid waxa kusoo baxay 15.63 laakiin t waxa weeyaan waa intan keliyata sidaan soo sheegnay waa intan keliyata waa inaan ku darnaa 5 meter marka the height of the tree wuxuu noqonayaa height of the tree aan soo gaabino ht waxay noqonaysaa waa t-dii lagu daray plus 5 waa t plus 5 t-datan plus 5 marka t waan helnay oo t waxa weeyaan waa 15.63 plus 5 aan leenahay marka waxa ku soo baxaya 20.63 marka dhererka tree-ga kan aan hadda noogu sawiran meesha waxa weeyaan waa 20.63 weeyaan 20.63 waxaan isticmaalnay trigonometric function sifa aan ku ansayno okay example kale ayaan qaadanaynaa
kasoo qaad waxaad maraysaa meel desert ah, marka buur baad meel fog ka aragtay, marka buurtaas waxaad ku qiyaastay inay tahay dhererkeedu uu yahay 2000, taas waxaad ku qiyaastay dhererkeedu inuu yahay 2500 aad ku qiyaastay. marka adigina intaad joogtaa meeshaas ayaad joogtaa, marka buurtaa korkeeda ayaad fiirisay, buurtaas ayaad fiirisay, marka angolkaad ku fiirisayna waxaa weeyaan 13.4 marka angolkaasaad ku fiirisay, angol ah 13.4 degrees. marka kan waxaa weeyaan angle of elevationkaaga, because waxaa weeyaan waa angolka u dhexeeya the horizontal line of sight, oo hadda midkana waa horizontal, iyo the line of sight up to the object oo midkaas kor ah. objectigaad fiirinaysana waxaa weeyaan waa buurtan madaxeeda weeyaan oo meeshaas ah. okay, marka waxaa lagu weydiiyey inaad raadisid buurtu intay kaa fog tahay, distancega kuu dhexeeya adiga buurta, distancegaasna waa inta, waa kan distancega adiga buurta idin dhexeysa ayaa la rabaa. marka of course kan waxaa weeyaan waa iska 90 degrees. marka waxaan isticmaalaynaa tan baan markana isticmaalaynaa, because sifaan u helno x waxaan isticmaalaynaa waa tan. marka tan waxaa weeyaan tan theta waxay ahayd opposite all of adjacent, ma yahayn tan theta waxay ahayd opposite all of adjacent. marka opposite waa kan, waa 2500 ka, waa dhererka mountainka. adjacentna waxaa weeyaan waa x-tan, waa dhinacan. marka thetadana waa angolka gudaha ku jira, waa angolka of elevationka oo 13.4. marka hadda waxaan qoraynaa booskii theta waxaan qoraynaa angolka ay matalayso oo 13.4 ah. opposite-kuna waxaa weeyaan waa 2500, opposite-ku waxaa weeyaan waa 2500. adjacent ayaan ka rabaa, adjacentna waa x, marka adjacent-kaan raadinaynaa, adjacentna waxaa weeyaan waa x. marka hadda x seen ku raadinaynaa weeyaan, marka x dhankan kale ayaan ku dhufanaynaa, marka waxay noqonaysaa x tan 13.4 waxay la mid tahay 2500. soo ma haddaan x aan ku dhufano dhankan, marka haddana waxaan rabnaa in x bis aan helno, marka waxay noqonaysaa x waxay la mid tahay 2500 divided by tan 13.4. marka hadda isu qaybsid caadi calculatorka waxaa kusoo baxay x inay la mid tahay oo distancega ah waa 10.494 meters kasoo weeyaan 10.494 meters weeyaan. marka hadda kumaanan darnin size-ka qofka, yacni qofka size-kiisa maanan ku darnin, oo hadda qofkan ileen saas ayuu u taagan yahay, size-kiisa maanan ku darin because qofka size-kiisa almost waa negligible, waa iska 2 meter iyo waxaas u dhexeeya 2 meters 3 meters. marka sometimes dhib ma laha haddii waxaad raadinayso uu weyn yahay in aad omit garaysid ama aad ka tagtid qofkan wax fiirinaya asaga haydkiisa. waxaan rajaynayaa inaad fahanteen aadna aad ka faa'iidaysateen videogan. video ka xiga waxaan kaga hadlaynaa angle of depreciation.